بسم الله الرحمن الرحيم ان ور مفتيات كوبان ايان هلكان كسو غودبينيا انيغو اه جامع دبراني افينكا ان مدحتويدا دولتا بونتلاند ور مفتيات كنا سيدان واي شركة اسكاشيغا دولتا حبناها كاها دولتا فدرالكا اي بونتلاند هيرشابيلي يو كونفور غالبيد شير ايسوغو يمادين مدحوينها سعيد عبد الله الدني يا مدحوينها كوحيغين كبونتلان احمد علمي عثمان كراش مدحوينها هيرشابيله محمد عبد واري يا مدحوينها كونفور قلبيت عبد العزيز حسن محمد لفتا قرين او اينا كقيب قلين وزيرا كتير سان صدح مامول ايا كدع مقالة قروي اللي بيو طبان كابيش مي لبدا كون يا سقاري طبان شركة أو أي مرتجع لسي بونتلان وحا وقيب كي هي حوشين تيسكاش قد دولتها حبناها كاه دولتها فدرال كاه سيدا أو قبو قضب كونتون يلا بعد الدستور كوميلجار كاه إيه صوماليا شركة أو لوغا وضحت لي إسكاش قد نعيا ذا فدرال إنت الدلكا أمنيكا هرمارين تنقالها جناحسيكا تيين تهايدها الدولتها يسويدارسيكا حوغها يخبردها وحا كسو بحي قضب بدا صوص على كو dowladaha Puntland Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed waxa ka go'an xoojinta midnimada Soomaaliya iyo taabagelinta dowlad federaal ah oo ku dhisan dastuur, cadaalad iyo sareynta sharciga. Labo. Saddexda maamul waxay ka wada shaqeyn doonaan dhameystirka iyo hirgelinta nidaamka federaalaynta dalka iyagoo iskaashi arrimahaasi kala sameynaya maamulada kale ee dalka iyo dowlada federaalka. Saddex. waxay yeelanayaan saddexdan dowladood iskaashi ballaaran iyadoo la sameynayo guddiyo farsamo oo ka shaqeynaya hirgelinta heshiisyada iskaashi ee dhinacyada federaalaynta amniga ganacsiga horumarinta hay'adaha dawliga ah iskaashiga arrimaha bini'aadantinimada iyo xalka waara ee barakacyaasha afar waxaa la isla gartay in la iska kaashado guud ahaan amniga gaar ahaan la dagaalanka argagixisada iyo isweydaarsiga xogta iyo dambiilayaasha shan Puntland waxay diyaar u tahay inay gacan ka geysato khibrad iyo dhaqaaleba dhameystirka iyo tayeynta hay'adaha dawladeed ee maamulada. Lix. Wuxuu shirku taageerayaa warmurtiyaadkii ka soo baxay golaha horumarinta qaranka ee wasiirada qorsheynta dawladda federaalka ah iyo dawladaha xubnaha ka ah, kaasi oo ku soo idlaaday 7 May 2019 magaalada Garoowe. Ugu dambeyna qodobka 7aad. shirku wuxuu taageeray warmurtiyeedkii iskaashiga wasaaradaha maaliyadaha ee xubnaha ka ah dawladda federaalka Soomaaliya ee soo baxay 12kii May 2019 kaasi oo ay si cad ugaga hor yimaadeen xeerka cashuuraha dalka ee wasiirka maaliyadda dawladda federaalka Soomaaliya uu horgeeyay wada tashi la'aan baarlamaanka dawladda federaalka Soomaaliya 7 qodob ayuu warmurtiyeedku